calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobalka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo khamiis ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo fariin culus u dirtay madaxda ku shirsan dhuusamareeb isla markaasina sheegay in ay muhiim tahay in shirkaasi lagu soo heshiiyo beesha caalamka ayaa qoraal kooban ka soo saartay shirka wadatashiga ah ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ka furmay shalay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug qoraalkan ayaa lagu dhiirogeliyey madaxda soomaalida waxaana loo soo jeediyey dardaaranka ku aadan inay ka sii doodaan waxyaabaha ay isku hayaan si loo hirgeliyo heshiiska doorashada ee 17-dii Sebtembar ee sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan wadahadallada u socda dowladda federaalka iyo hoggaamiyaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee dhuusamareeb ku shirsan waxayna boorinayaan ka qaybgalayaasha inay sii wadaan wada hadalkooda hadda waxaa la joogaa waqtigii heshiis laga gaari lahaa hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar ee doorashooyinka ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka shalay markii uu furmay shirka dhuusamareeb madaxdu waxay muddo isdul taageen dalabkii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ee ahaa in laga qaybgeliyo shirka si gobollada waqooyi ee Soomaaliland ay matalaad u helaan hase yeeshee cod loo qaaday kadib inta badan madaxdu waa diideen in la keeno Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxaana go'aan lagu gaaray in xal u helidda arrinta gobollada waqooyi loo daayo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar kuwaas oo wixii ay ku heshiiyaan madaxda shireysa u gudbinaya madaxda heer federaal heer dowlad goboleed iyo gobolka banaadir ayaa mar kale xalifiidkii shir labaad isugu yimid qodobka xiga ee haddana miiska u saaran waa arrinta gobolka gedo hadii arrintaasi gobolka gedo xal laga gaaray waxaa loo gudbayaa tan guddiyada doorashada ee khilaafka xooggan oo ka jiro si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa shirarka maanta ka socdo halkaasi dhinaca kale dowladda Mareykanka oo ciidamo cusub keentay Soomaaliya taliska ciidamada Mareykanka u qaabilsan Afrika ee AFRICOM ayaa go'aansaday inay dib u soo celiyaan ciidamadii Mareykanka ee joogay Soomaaliya si ay uga falceliyaan duruufaha amniga iyo badqabka shaqaalaha Mareykanka Jennifer oo ah agaasimaha howlgallada taliska ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin wada shaqaynta saaxiibada bariga Afrika sida Soomaaliya ayna doonayaan inay ka hortagaan khatar walba oo timaada ciidamadani ayaa ka soo safray dalka Talyaaniga waxayna u soo duuleen dhanka Soomaaliya Jennifer ayaa tiri inkasta oo aan dhawaan dib u celinay ciidamada Mareykanka guud ahaan bariga Afrika balse dib u soo celinta ciidankani waxa ay muujinaysaa wada shaqaynta Soomaaliya in aan sida ugu degdegsan ugu falcelino duruufaha dhanka amniga iyo badqabka shaqaalaha Mareykanka qorshahani waa qayb ka mid ah sugidda amniga ayay tiri waxyaabaha ay ciidamadani fulin karaan waxaa ka mid ah ilaalinta xarumaha diblomaasiyiinta gargaarka musiibooyinka howlgallada militariga la shaqaynta taliska Mareykanka AFRICOM saaxiibada Soomaaliya ilaalinta shaqaalaha samafalka amarka soo baxay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya looga saaray ku dhawaad 700 oo askari oo ka joogay Soomaaliya balse taliska AFRICOM waxay sheegeen inuusan joogsan doonin howlgallada ay ku bartilmaameedsanayaan Al-Shabaab isla markaasina duqeymada xooggan ay ku baabi'in doonaan si kastaba ha ahaatee ciidamadii oo madaxweynihii hore dalka saaray ayaa iminka la soo celiyey dhinaca kale ciidanka dowladda oo gudbiyey gawaari cabsi ammaan u xayirnay gawaari u rarnayd ganacsatada magaalada xudur ayaa si nabadgelyo ahay shalay gelinkii dambe xudur u gaaray kadib howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen waddada isku xirta xudur iyo ceelberde ee ka tirsan gobolka Bakool gawaaridan oo muddo ku xayirnaa magaalada ceelberde ayaa si nabadgelyo ahay loogu galbiyey magaalada xudur ee xarunta gobolka Bakool kadib markii ciidamada ammaanka ay howlgallo wada nadiifin ahi ka sameeyeen inta u dhexeysa labadaasi degmo ganacsatada ayaa soo dhaweeyey in si nabadgelyo ahay magaalada loo keeno gawaaridii u rarnayd ganacsatada halka markii hore ay gaadiid isticmaali jireen inta u dhexeysa deegaanka qurac joome iyo magaalada xudur darawalada gaadiidkani ayaa ka baqdin qabay Al-Shabaab oo go'doomiyey degmada xudur waxaana taasi ay keentay in ciidamada dowladda ay si awood leh u geeyaan degmadaasi oo waayadii u dambeysa macluul xooggan ee ka jirtay fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media moogtahay in madaxweyne farmaajo ee shan cisho u dhiman tahay isla markaasina wixii ka dambeeya loogu yeeri doono madaxweynihii hore ee dalka farmaajo ma adeegsan karaa awood si la mid ah xasan shiikh markii uu talada hayay
waxaa muddexileedkii dastuuriga ahi ee madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ka hadsan shan biri oo keliya isagoo xilkaasi kadib noqon doona madaxweynihii hore sida uu dhigayo qodobka kow iyo sagaashanaad ee dastuurka ku meelgaarka ee qaranka madaxweynaha soomaaliya ayaa ku sheegay warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska soddonkii Janaayo sidaan madaxweynuhu isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ahi wuxuu shanta bisha Febraayo 2021 shir deg deg a isugu yeeraya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka dalka haddaba lama oga inuu hadal jeedintiisa ku ilaalin doono awooddiisa fulineed iyo kuwa xukuumadda in laga hadlo hakinta awoodaha madaxweynaha iyo guud ahaan laanta fulinta ee xilliga doorashooyinka ama kala guurka waxa ay timid kadib markii uu horay sidaan u sameeyey madaxweynihii ka horreeyey iyo cabsi laga qabay in madaxweyne Farmaajo uu shaqada iska sii wato xataa Febraayo 8 kadib sida uu jago magacaabo dallacsiiyo heshiisyo galo ama arrimo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud markii ay shan maalin ka dhinneyd muddadiisa dastuuriga ahi oo ku beegneyd 5 Sebtembar 2016 tobankii ayuu soo saaray wareegto ku saabsan habraaca dowladda wakhtiga doorashada waxa uu joojiyey in maalintaasi kadib aanay dhicin karin kow magacaabis ama shaqo ka joojin sare ee dowladda ama dallacsiin saraakiisha ciidanka qalabka sida labo lama bedeli karo dhismaha hadda jira ee hay'adaha dowladda oo dhan saddex lama bixi karo qarashyada aan ku jirin habraaca miisaaniyadda 2016 marka laga reebo 40% ee dowladda ka soo aaday kabka dhaqaalaha doorashada afar lama gali karo heshiisyo iyo qandaraasyo cusub oo aan ka ahayn kuwii horay oo u socday sidoo kale lama gali karo ballanqaadyo qarash intaasoo dhan ayuu hakiyay madaxweynihii hore ee dalka mudane Xasan Sheikh Maxamuud hase ahaatee madaxweyne Farmaajo dhammaan wax uu hakinayo ma jiro islamarkaasina cidduu rabo ayuu dallacsiinayaa qarashkuu rabo ayuu qaadanayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu bilihii ama toddobaadyadii ugu dambeeyey waday inuu abaalmariyo dadkii ka shaqaynayay ololihiisa isaga oo magacaabay dhowr jago oo muran dhalisay toddobaadkani ayuu askar dallacsiiyey waxaana laysweydiinayaa inuu ku dhiiran doono inuu hakiyo shaqooyinkaasi xilliga kala guurka ahi sida madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheikh Maxamuud oo wax waliba haki islamarkaasina dalka iyo dadka u naxayay madaxweyne Farmaajo wax waliba waa ka suurtoobaan islamarkaasina asiga 8 Febraayo kadib ayaa waxaa laga yaabaa wax waliba inuu sameeyo hase ahaatee dadka qaar ayaa qabo 8 bisha wixii ka dambeeyay in loogu yeeri doono madaxweynihii hore ee dalka mudane Farmaajo dhinaca kale WHO oo shaaca ka qaaday xilliga ay Soomaaliya heli doonto tallaalka caabuqa 19 Soomaaliya ayaa heli doonta tallaalka cudurka caabuqa 19-19ka bisha aynu ku jirno ee Febraayo sida ay maanta shaaca ka qaaday hay'adda caafimaadka adduunka madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya Dr. Maamun Nuur Rahmaan Malik ayaa VOA da u sheegay in Soomaaliya ay heli doonto 1.2 milyan oo goojo oo ah tallaalka AstraZeneca ahi tallaalkaas ayaa isugu jira gacanta hore iyo gacanta labaad waxaana lagu tallaali doonaa 600,000 oo Soomaali ah Dr. Rahmaan Malik waxa kale uu sheegay in bilaha Maarso iyo Abriil ay heli doonaan tallaal kale oo lagu tallaalo 20% dadweynaha Soomaaliyeed daawooyinka lagu tallaali doono 20% dadka Soomaalida ahi ayaa ah lacag la'aan waxaana bixinaya xarunta COVAX oo ay wada dhisteen hay'adda caafimaadka adduunka WHO iyo isbahaysiga caalamka gaafi xaruntaasi waxaa maalgeliyey midowga Yurub hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay hesho qarashkii ay ku soo iibsan lahaayeen tallaalka lagu tallaali lahaa 80% kale ee dadweynaha Soomaaliya hay'adda WHO iyo UNICEF iyo bankiga adduunka ayaa la sheegay inay dowladda ka caawinaysa sidii qarashaadkaasi lagu heli lahaa tallaalka 1.2 milyan ayaa lagu tallaali doonaa shaqaalaha caafimaadka kuwa dowladda hoose iyo kuwa safka hore waxayna ku filan tahay 3% dadweynaha waddanka ayaa la yiri Alan Sida Media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid